قسمها تلفزيون كقرن كصومالي اللي بان عبد عليا يا مالمي لا صودا في وحا وهو لو جوغي ودن كفيلان ما دشه تلكن فورم واه ما دلا يسكو حق وريستان اسلام مركانا كو كلا تلقاتان ددك صومالييد ايا وحا اي كلان سو دوين اسلام مركانا سؤال ويدينا كو عزونتي اغاسمها تلفزيون كقرن كصومالي اللي بان qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Helsinki isla markaana ka ag dhow xirfadda saxaafadda ayaa waxa ay su'aalo qusay saxaafadda weydiiyeen agaasimaha telefishinka kulanka kadibna wareysi gaar ah waxa uu siiyay telefishinka qaranka Soomaaliya xafiiskiisa waddanka Finland isla markaana wareysigaasi waxa uu uga hadlayaa guud ahaan socdaalkiisa iyo xaaladda telefishinka qaranka waxa maanta nala jooga maalmahan dhan nala joogay oo ururka saxafiyinta finishku ay Finland ku casuumeen iyo hay'adda horumarinta warbaahinta fikas fikas intee ka hayto saatiyo agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed Liban Cabdi Cali sanadkii waa mar la casuumi jiray hoganka SNTV maadaama ay wada shaqeeyaan tababarro dhinaca tababarka iyo dhisidda tayada warbaahinta Soomaalida gaar ahaan tan dawliga ahna ay dawladda finishka gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda maadaama ay gacan ka siiso wuxuu u joogaa safar waxbarasho iyo mid lagu horumarinayo wada shaqeynta soo dhow mar labaad iyo mar saddexaad wixii su'aalaha waa noo furan yihiin anigana waxaan ku hadlaa madasha talakeen xamed ibraahim waa joogaa sharma arki waa joogaa wala wada joogaa marka soo dhow بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف أنبياء الله والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد وما سنته عبدي وما سنتين دمانتين سلام قالئة وحشمدي وكالقعل وكجير ويقدوما مركوري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب وحان آد وفرح سنة هاي إما تنكا نودن كان فنلان و Soomaalida ku nool ay ugu sheegay inay u dhaxeyso 15,000 18,000 ilaa 20,000 in maareeytay si fiican in dad walaal ah oo saaxiib ah oo maareeytay kala duwan ay ugu soo dhaweeyeen marka laga yimaado dawladda iyo hay'adaha warbaahinta oo wadankan oo aan marti u ahay بسم الله الرحمن الرحيم وحان ربا ليبان لبس سؤالات انا ويديو ما داما او فيلان يمت او ورباين تا ودن كان او قران كا او فيلان اي عزونتي ما المهان او ورباين تا ودا او آد ودح جوغي وحان ربا انا ويديو وحي او كفا ايدي انتي او انت جوغي اي وحا او دلك كعلينا او انت كبرت لبدا سؤال كليان ربا انا ويديو اما هاتنتين بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa Xuseen Isaaq Maxamed waxaan markii soo dhoweynayaa agaasimaha telefishinka Liban su'aasha aan rabo ma ahan su'aal inta badan qusaysa siyaasadda iyo macnaha waxyaabaha la isku haysto ma ahan waxa waaye su'aal qusaysa dhaqanka Soomaalida wadan walba macnaha waxa waaye waxa laga ilaaliyaa markii dibaatada siyaasadeed ee Soomaalida xitaa marka laga tago dhaqanka dalka in la ilaaliyo dhaqankan dadka ilaalin kara inta badan waxa uu horeeyo saxaafada dhaqankan waxa hoos yimaada luqadda oo macnaha ii sheeg wadankaas uu leeyahay marka luqadda Soomaaliga oo kale sida ay u isticmaalaan yaani saxaafada Soomaalida haahaato maadaama dadka telefishinka qaranka oo kale ka tirsan tahay ma jirtaa standard oo ama imtixaan dawladda ay leedahay ama hay'ad ay sameysay oo Soomaaliga qofka heerkiisa intuu gaarsan yahay lagu cabirayo dadka saxafiga noqonaya ama saxaafada galaayo ee bulshada wax u tabinaya taas aan waxa muuqata in lagu fogaaday arintan ah ma arkino حرية الصحافة إيو حرية القول كا إيو يا أهل كرا يا أحيران محاسو مالية كجرة وحي ولا موقتا مركا هورا إن وحبدن لغا بودا أيو أنو أجندا قران أو أي صحافة دين صحو مالي دا غارحان
tan xukuumada ay promote gareyso oo dadka qaranka ay u simay yihiin runtii ma jirto yani dhalinyaro loo qaato waan la saxi kara marka aan sidaas leeyahay waxaan ka wada mucaaradkeena iyo muhaafadkeenu waa mid ku dhisan siyaasad isbedbedelaysa ma aha mid ku dhisan mabda u sameysan inuu wax saxo macnaha saas daraaddeed xurriyada qowlku markasta wuxuu ku jimaysnaanayaa qaabka dadka inay u fahmayaan horta wax laga doodayo waxa ay yihiin iyo ujeedada laga leeyahay waxa ay yihiin yacni haddii ujeedadu ay tahay keliya nidaamka maanta jira in la difaaco ama nidaamka maanta jira in la mucaarado kale taas macnaha waa iska fadhi ku dirray noqonaysaa laakiin marka xog dhab ah oo dalka ammaankiisa halis gelinaysa sida midda tusaalaha uga soo qaatay Finland oo kale yacni yaa miqyaaska heerkaas marka hore bixinayo waxaa jira institutions ka madax bannaan xukuumaddii iyo hase bilaa markii arrintaas dhacaysay oo arrintan dabagalay oo qabtay ayaa jira soo annaga waxyaaba badan oo aan adduunka aan si dulduul uga qaadqaadanaynaa jira oo runtii aan u baahannahay inaan si qoto dheer inta uga fikirno aan uga fariisano aan isqeexitaan uga sameyno taas intaasaan rabaa inaan ka iraahdo laakiin ma aha runtii dhaliil si gaara ugu wajahan warbaahinta qaranka ma aha xataa warbaahinta private-ka loo leeyahay marka ayagu laftoodu wax dhaliilayaan uma dhaliilaan waxan inay yihiin wax oo markino sax aha ama yani in wax laga bedelo u baahan keliya waxay u dhaliilaan mararka qaar inay xukuumaddu soo jeedisay inay saas ahayd mogto marka yani waxaa ficnaan lahayd in dhaliisha iyo bogaadintu ay noo leeyihiin maqaayiis ka baxsan jacaylka iyo nacaybka keliya aan annaga isku qabno midda labaad aan rabay inaan iraahdo waxa waaye Finland waa dal wax badan runtii laga baran karo laga faa'iidi karo liban runtii baraarujintiisa aad aan u bogaadinayaa soomaalida waddankan ku nool waa ilaa 200,000 waxay leeyihiin xuquuq lamida xuquuqda dadka finishka ah waddankan ku nool laakiin runta marka laga hadlo uma noolin dadka finishkan sida ay u nool yihiin oo kale oo waxuma barano uma shaqaysano integration uma samaynin dalka ulama qabsanin yacni qaabkiina loo baahnaa inaan waddankan u dhexgalnan uma inaan dhexgelin way fududahay marka arrimahaas lagu eedaynayo jihooyin kale oo laleeyahay macnaha cunsuriyadaa jirta ama integration lama siinin ama waxyaabanaas oo kale laakiin dhibaatada rasmiga waxay ka taagan tahay annaga dhexdeenna qaabka annaga aan xitaa community ahaan inta waxaan u fahanno aan xal ugu wada raadin karno kale ayaa iyada lafteeda u baahan runtii in wax badan la iska wareysto liban waa noo mujaamaleeya annaga rinfin la wasna qaadnaa waana runtiina ammaanay waana fiican tahay aniga lafteeda ninkaas haduu ammaan warbaahinta qaranka noo marinayo eedeyn badan halkan ka jeedin maayo laakiin in laisku laabto waa loo baahan yahay oo la yiraahdo maxaa naga khaldan si yacni mataqaanaa dalkan looga faa'iidaysto waxna loogu faa'iideeyo yacni dalkan waa laga faa'iideysan karaa aan at the same time waa loo faa'iideyn karaa mar kale aada u mahadsan tahay akhyaarta barnaamijkan soo qaban qabeen waa mahadsan yihiin Pakistan hadaan hoos ugu soo laabto su'aalaha aniga caadi ii quseeya oo ah maxaa ka faa'iiday ani wax badan aan ka faa'iiday oo xirfadda la xiriira maybe dadka technicalka haf aad u yaqaano waxaas dad badan oo fahmayaan runtii meesha way joogaan aan xorriyi iyo mahad iyo Pakistan iyo dhammaan kasoo bilaaba Cabdi Muuse iyo Nadiife iyo dhammaan dadka meesha fadhiya iyo qofka kaloo laga yaabo inaanan magaciisa aad u xasuusan laakiin dadku journalismka iyo waxyaabaha la xiriira marka laga hadlayo xirfado badan oo annaga naga maqan mabaadi'da guud iyo waxyaabaha guud waa ka wada simanahay runtii ani horta waxaan aad ula yaabo oo shocking igu noqday oo way waxaan u lahaa weydeen kamaanan arkin laakiin waxaan ka arkay techniques aad u farabadan oo aan wax ka baran karna annaga oo si sahlan aan u apply garan karno laakiin sabab kale aanan hadda sameynin oo maaragtay aan aaminsanahay wax kasto aan kolay soo joogay oo aan soo dul istaagay waa soo nood gareystay ha noqoto habka wax loo balan gareeyo ha noqoto habka loo execute gareeyo ama loo fuliyo ha noqoto technologies kala isticmaalo markaan technologies ka hadlo waxyaabaha qaar waxay u baahan doonaan funding dheeri ah waxaan ka hadlayna waxa waaye institution dowladeed institution warbaahineed oo hadayaan ragga qaar u sheegay miisaaniyadiisa sanadlaha ay ka badan tahay miisaaniyada dowladda federaalka ee Soomaaliya marka waxa ogaan kartaa farqiga u dhaxeeya marka dhinacaas laga hadlo
marka mar hadiiba institution kaas raadi television iyo online ka kooban oo budget kiisu intaas yahay oo maaragtay xoogaas uu leeyahay 500 million oo dollar laga hadlay sanadkii waxaad adu isla barbar dhigtaa maaragtay waxa wadankeena ka jira marka horta dhinacaas marka laga fiiriyo aadan kaafi kal dheer u nahay laakiin de waa anaga waa kufnay xoga turan turu xoogan aan ugu dhacday marun baan isku soo kaban doonaa in saaxiibkayaha wuxuu weydiiyay ka waran warbaahinteena iyo SNTV iyo de qoladan uu ole oo maaragtay Finland iyo hadaas barbar dhigta maxaa ku soo baxay waxaan ku yiri 40 sano oo lug ah aan u baahanahay inaan halkan soo gaarno ama waxaan u baahanahay inuu shidaal noo baqo oo maaragtay shidaalkaasna uusan midka Nigeria kale naga noqon oo maaragtay isla markii aan wax ku dheefno oo macna noo sameeyo marka si kastoo ahaataba aniga runtii waxaan aaminsanahay waxyaabo badan oo techniques badan aan kala faa'iidnay ayaga naftirkooda waxyaabo badan oo Soomaali isan ka ogeyn ayay ogaadeen waxyaabaha ajaaibka ah oo runtii aniga aan aaminsanahay inay tahay inaan ku faanana waxa kamida shaqooyin badan oo aan qabanno oo aan sameyno oo wadamada qaar iyo hay'adaha qaar technology aad u fara badan oo aad u sareysa ugu kaca ayay la yaabaan markay arkaan markay anaga qabanayno oo maaragtay hab oo yab ah oo hanji iyo andoof wax la isku dhajinayo kaleetood ah lagu sameeyo laakiin productiga iyo outputka ugu dambeeya uu noqdo wax fiican oo presentable ah hadda xusuusteen 2000 iyo 17 markii madaxweynaha Soomaaliya la dooranayay madaxweyne Farmaajo doorashadu markii dhacaysay qoliyo ayaa waxaa dibadda looga keenay inay dhaqaale aad u xoogan ku qaataan inay abuuraan feed inay abuuraan kaliya linki YouTube ah oo anaga ay nasiyaan iyo warbaahinta kale oo budget $100,000 ka badan ay iga qaataan anagana ay nasiyaan niman Kenyan ah oo hal shaashad oo 43 screen zayskeedii ay wata iyo dhowr computer oo laptop ah ayaa meesha la keenay waxa la yiri nimankan waa experts and they will help Somali government waxay ka caawin doonaan in ay tabin sabayso toosa raggii markaas meesha joogay teamkeen waa aswa oo hadalnay golaha shacabka iyo maamulkiisa iyo hoggaankii dadka doorashada ka shaqeynaya waan garab galeen waxa la yiri anaga mu baahni waxaan waa sameynsi karnaa shaqadaana qaban karnaa an actually waana la qabtay dunida oo dhan waxa laga yaabaa in la wada daawanayo si perfect ah oo qurux badan oo loo sameeyo ayaga ay ka masayreen ayagoo meesha joogan macnaha marka qaar kood way la yaabaan waxaan maxaa ku sameeyneysiin termiski iyo technologiski iyo waxyaabaha isla yaqiino dhan wax ka baxsan iyadoo la isticmaalayo ayaa shaqooyin waxa la qabtaa oo outstanding ah oo runtii dadku ay aad u la yaabaan oo ay maaragtay ku farxaan marka faa'iidooyin badan aan ku arkay technologies badan aan ku arkay waa nood gareystay waxyaabaha qaar waa affordable way wal awoodi kara hadii raganimo badan la iskeliyo oo tababasho fiican loo galo waa la heli kara wax badan kuma kacaayaan farsamooyin badan oo waxa jira hadda waxa kamida mobile journalism ku xaliiraado oo maaragtay in iyadoo mobile-kaaga televisionka waxaan ku soo arkay ana warbixinno telefishinka ka baxa oo aad daawatiin oo lagu soo duubo mobile iPhone 5 ah lagu soo duubo oo maaragtay aan expensive ahayn laakiin waxa soo dhan waxay ku xiran yihiin inaad elementiska u baahanyahay oo dhan isla heshid farsamadina aad si fiican u fahamtid marka khibrado badan aan ku jiro runtii insha Allah wixii aan ka sameyn karnana waa ka sameynayna waxa ugu badnaa waxyaabaha ku saabsan administrative iska la xiriira iyo hababka ay wax u kala horeeyaan qayb aan ku kala duwanahay oo aad ugu kala duwanahay waa mid ku saabsan in ay yihiin public broadcasting in ay yihiin dhinacyada oo dhan inay iska dhex arki karaan screen kooda somehow some way annaga waa ka duwanahay taas calaal aqal marxaladda hadda waxyaabo aan kala midno badan way jiraan laakiin aydana kulli marxalad aan lagu tagi doono inay tahay aaminsanahay ninka odaga wuxuu ka hadlay Isaaq Xuseen wuxuu ka hadlay dhaqanka waxyaabaha la xiriira iyo gaar ahaan afka annaga niyahow aniga ma sheeganaa inaan afka aqaano
إن معركتي لالين يرد الصومالي كشقيسة و very junior ميت كم إذا وحيابة أنا هل كن كفاءة إذا وحكم إذا بوسيش ندى يشقوينك وحها عيدت very experienced كاميرمان حلقة يابا عن كاميرمان ندى يدت كبروديسرس كاه يدت كديسكس كفديا يدت كassignment editorس كاه ماشي جوجا وحلقي أبا إن قاركود أي كونتون سنة كويهين قاركود إن اللي حذن جريهين هوين يرقب سوق جرا وحان أد واركي ومن إمباورمنت يا وحال ده قبله إن أي توب بوزيشن إسكهايا إن إنستيوشن هذا دولة دوردن قارهان هذا يدنا إن كهلا إن أي بريسنس هذا حوكم كلهين عكس يا أيا النجا ده كأن سومالي كجرا مركا وحياه بدنا أميشس كجرا een dhaqanka marka afka iyo waxa ku saabsan khibrad badan ma jirto Soomaaliya saxaafadeeda markii burburkii ka dib waxaan aaminsanahay si waxay ku abaabulantay isxilqaan ah si isxilqaan ah oo maaragtay qofkii uu markaas awoodi karay inuu shaqadaas qabto ama kash u hayay oo han u hayay qof dadkaas qabteen ila haddana dadka elites kala dhaho aad wuxu bartay in maarekta aqoonta fog u leh ama afka ama xataa aqoonta kala maadiga ah oo xoogan leh waxaan aaminsanahay wax kale ku mashquulsan yihiin ama siyaasad han noqoto ama businesses kala u gaar han noqoto uma maleeynaayo inay hadda ay badan yihiin dadkaas dad inay news anchors noqdaan ama inay producers noqdaan ama inay program presenters ama soo jeediyaal tabiyaal program noqdaan sidaas faqafada wadankeena ka jirto uma dhisna si ka duwan sida dalalka kale ama carabahaas xataa anaga similarities ka badan aan leenahay noqoto waxa laga yaabaa in nin professor ah uu program presenter yahay laakiin Soomaaliya inta ka warheysiin anaga dhan waan suugnahay dhalinyaro oo juniors u badan ayaa maxan ku yiraahdaa fieldiga ka shaqeeya marka 20 jir inta uu geedka boodo tala ka booda soo lama dhihin kolay in qofku intii uu markaas uu asaga awoodi karo oo Ilaahay ku og yahay sameynaya khaladaadkii markaa iska badan yihiin hadda waxa jirta oo dib loo soo nooleeyay hay'adii dhig jiray waxa li jiray xaruntii oo dhaqanka iyo suugaanta dhig jiray leeyraado Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax iyo rakale ay joogan dhalinyarada qoraalada iyo buugaagta iyo waxyaabahan sameeyay meeshaas ay geeyaan waa laga faafreeyaa waa la akhriyaa waa laga saxaa wixii arabixino iyo taariikh khaldan iyo wixii aan munaasab ahayn waa laga la turxaan bixiya kadibna buugaagtooda iyo wax way publish kareeyaan anaga markii kolay televisionka ama raadiyaha iyo dad ay ama nagu soo biiraayaan cusub ay iimaanayaan runtii ma jiro hal beeg oo gaar ah hadaan runta ku sheego oo ah waa inuu qofku waxaas leeyahay tilmaamahaas muayenka leeyahay oo gooni ma jirto laakiin basics ka inay qofku wuxuu ga bilaaban yihiin saxaafadu waxay ka mid tahay xirfadaha oo more talentiga la xiriirta hibada iyo hal abuurka la xiriirtay ay ka mid tahay iyo de qofku inuusan qofku ahayn qof oo aan waxba u bilaawneyn qofku markaysan waxba u bilaawneyn ama hadda la soo dhisaayo basekiisa oo waxba uun la caawinaya laakiin haddii wuxuu bilaaban yihiin oo afkii iyo hadalkii iyo habki wax qorista iyo arabixinadii iyo wixii uu yaqaan wuxuu ga bilaaban yihiin gacanta la qabanaya saasayna generally saxaafada Soomaaliya hadda saasay ku dhisan tahay Cabdirashiid wuxuu dhahay agenda saxaafada oo ay leedahay oo danaha guud iyo waxa agenda qaran oo arintaas ku saabsan wadanka kama jiro ani waxaan aaminsanahay saxaafada Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa xilliga ay ugu mas'uuliyadda badneed ama ay ugu xirfadda fiicneed laba sabab oo dartood aan leeyahay sabab waa mid ku saabsan al-shabaab iyo argagixisada guud ahaan bari waxaa jirtay dadkii joogay nimanka al-shabaabka ah ay u soo qaadan shirarka jaraa'id telefoonadooda ka qaban jireen إذا عدي سوا عايا وحليهين شيخ أبو هبل هبل أياو حو قبانا يا شير جرائد وحواي وإنا سوديسين لما نو حلوك لترتمي جرئين إن ماركتي وركاس للتبيو
طوعا أو كرها أما هلو قصبنا هذا أما دادكو هيسكر ربان دادكو أيهو مرحلة لصوم رأي هاد أو لو دعوكي هاي رقو حاجر كدي دي أو صحفيين هاي أو انتي شيرين يدو اللي بحالة دو آدو حنت هادهين نمي هو ودن كي هادي سيستم كي سولا بنا أيهو أو دولد أيهو نظام هاد أو سو عرف أيهو أو دادالا أي سعودان way anaga aan maalin kasta cod dhiila leh oo wa dilina iyo anaga ilaahay noo guulay niman dhahay maxamed walbu deenina dad aan u dhintay waa la yaqaan magacyadooda Saciid Tahliil Hiraabe rakalo badan oo journalistiyal ah oo la dilay oo erayadaas iyo hadalladii ay shirarkii la isugu yimid ka sheegeen dartood u maqanaan jira kuwa kala u taganoobay idaacada loo xiray kuwa loo afduubay kuwa loo intimidate gareey qaar loo hanjabay kuwa la dilay marka waxa soo dhan waxay uun qayb ka ahayd sooyaalkii halganka ay saxaafadda Soomaali ugu jirtay in ayadana qaybteeda ka qaadato intay uun ku dari karto ayaga saxaafaddu nina wuxuu yiri oday maalin adinka waraa asoo nin la kaftamaayo wuxuu yiri adinka niyo sida oo qolada oo qabuuraha qodda camalatiin u dhahay marka oo la isku hoobto businesskiina meeshaas uu ka shideen u dhaaleen oo warar adiriisiin kadibna beesa helisiin wuxuu dhaniyo anaga ملك الموت كارنجمنتس نقال ما دحي نتيجة لما عامل لاو دحي نمنك مركا او شاكدا بلاي ريسك كا نمنك حبد الرداي واستقالا لبداس مركي شقيان او يدد لايان مركا سكد بتدك انتي اما دعوة ما بيسان كهذا لناو دعا معنا لكن كواسا مشكلة كوا او صوبتا اح كواس واي مركا سحافظ سوماليات reflection on why wa مرايد اللي سكو اركا يو كلا وحي سو ساري ونوحي ودنك كجيري هدو قرحوني هوا قرحونيين هدي وفول حين هنا unfortunately we fall حين معناها ما محلقارين كرما مي and هرت مركو راح رواه السود ويو and اللي مان عبد علي يو رنت عبد موسى صاحب كيا and غيرتك خلاه وماشى فديس كل جدوى السلام يا and تضم عن سؤالي وارد ما ذن لكن هل سؤال أو عن دبوا دجانا يي ayaan rabaa inaan weydiiyo agaasime liban de suuashas waxay tahay in halgankan dawlad dhisida iyo qaran yagleelida waxan ku weynay runtii saaxibo nagu qaaliha dad runtii maxaan ku yiraahday in magac iyo mansaba dalka kulaha in waxan si gaar ah maxaan ku raadahay ka wasaarad ahaan aan weynay runtii shakhsiyaad qaali ah oo ay ku jireen liban cali nuur oo kale markii dambana gabadhii maxaan ku raay marwadiisa ahayd ay dhimatay oo isla fal noocaas oo kale oo kooxaha ka soo horjeeda ay macnaha dawladnimada ay u geysteen iyo dad kale oo badan ba runtii dadkaasi caruurtoodii iyo caayloonkii wasaaraddu warmka haysaa oo maxaan ku iraahday ma booqataa oo xuquuqdii ay ku lahaayeen kuwaasi qaranka ma siisa su-aashiidu taas wayaan u malaynaa su-aal kale jirtay oo ah in dee maxaan ku iraahday sharciga saxaafadda meeshuu ku dambeeyey iyadoo wasaaraddu ka gudbay baan ogeyn laakiin mar baad ka dhawaajisay inuu baarlamaanka yeelo marka kaas intaas aan uga dawoobaya su'aashaas dambe ayaan rabaa inaan agaasimaha weydiiyo waa maasantiin marka hore aan nimco u mahadceliyo iyo guud ahaan gabdhaha halkan imid aad ugu maasantiin imaadinkiina iyo waqtigaad soo horteen iyadoo howlo kale idin yaaliin oo qoys iyo kuwo maaragta mas-uuliyado kale badan ahaysiin waan ku faraxsanahay in maaragtay walidadku ay si fiican isku xiran yihiin oo ay dalkii laga yimid juduurtii aan wari laga tanaasulin lagu dhagan yahay laga warhaayo iyadoo noloshii struggle-ka iyo maaragtay jadwalada buuxa iyo shaqooyinka oo aan bunka la iskaga dhimeyn anaga xagga mujaamalad iyo xogaa waxaan leenahay low police lagu dhudhuuman karo marka waxa soo dhana iyadoo ay jiraan iyo xataa caruurihi iyo oo commitment gooni u baahan xagga sidaas si ka duwan sidaan waa xoola duruufa iska jira badan waxyaabo badan oo anaga waxaan iska haysanaa si haddii loo fiiriyo laga yaabo inay sidan umalaha fiicnaa laheyd laakiin si haddii loo fiiriyana dhaqankeenna uun contextiga soomaalida ku saabsan oo muhiim ah
marka aad u mahadsantihiin mida een uu walaalkay weydiiyay cawil oo ku saabsan ehelka saaxiibadii shahaadada ahaa ee walaalheen ahaa ee qaraxyadii iyo dilalkii al shabaab ay ku lugta lahaayeen ay geysteen ku dhintay ee ku nafay aan ku weynay maxaa caruurtoodii iyo ehelkoodii ee laba siyaasadooda wasaaradda qaadatay wasaaradda door faafinta dowladdana si guud siyaasad uga dhex jirta waaye qofku marka uu duty qaran ama howl qaran asoo ku dhex jiro uu dhinto nidaamyada insuranceska iyo maaragtay mushaaraadka iyo xuquuqda waxaa jira xeerar ka yaala maybe waddankeenna maadaama uu hadda rifa soo noqosho iyo soo kabasho ku jiro waxyaabihii insuranceski iyo hababkii wixii la xiriira aad uma jiraan laakiin waxyaabaha hadda la sameeyay waxaa ka mid a horta caruurtu caruur hana qaada badankood ma ahayn oo dad hadda meeshii replacement samayn kara oo ayaga booski soo buuxin kara maysan ahayn xataa qaarkooda ahna waxaa laga yaabaa ama waxyaha kale ka shaqeeyo kaleetood waxaa laga yaabaa inaysan markaas ama xirfadaas aysan lahayn oo aysan isla shaqadii qaban karin laakiin siyaasadda wasaaradda ka jirta oo ay qaadato waxa waaye caruurta in qofkaas walaalkeen ah ee dhintay ee naftiisa waayey ee qarankiisa soo u shaqeynaa dhintay caruurtiisa in ay u socoto xuquuqdii asaga uu qaadan jiray mushaarkiisii oo keyr manquus ah oon waxba laga jarin inuu u socdo mararka qaarkood waxaa jira munaasabado iyo duruufo kale oo riboot joogta ah laga helaa ribootkaas iyadoo lagu saleynayo haddii xaalado ay lasoo gudboonaadaan ama xanuun ama maaragtay iskuulla iyo waxbarasho iyo waxyaabo oo awooddooda xuquuqdaas u socota oo waalidkii ama ehelkii dhintay uu qaadan jiray ka yar baxsan oo u baahan kab iyo caawimaad u baahan xogteeda waana soo gaartaa markaasna wixii aan ka qaban karno aa laga qabtaa oo caawimaad ahoo gacan ahoo oo loo geysto qaarkood deer dadkoodii oo ehelka ugu dhowaay oo walaalkoodoo kale noqon kara la dhashay ayaa shaqada replacementiga lagu bedelay si aan meeshii aan gaab uga dhicin oo caruurtii iyo biilkoodii waxooda ay usii socdaan qaarkood dad kale oo dheeri ahaa meesha loogu soo daray oo ama ayaga la dhashay ama ehel dhow ay yihiin si ay qoyskii faamiligii culayska ay ula qeybsadaan oo xuquuqdaas yaroo ay heli jireen meesha ay uga sii helaan sidaan horey kugu soo sheegnay waxa magaalada helsinki ee caasimada wadanka finland ku sugan agaasimaha telefishinka qaranka soomaaliya liibaan cabdicali oo howlo u jooga maalmihii lasoo dhaafay muddana maalmaha soo socdana lasii joogi doona agaasime kusoo dhawow studio s n t v ee finland sidaan horeydii kugu soo sheegnay waxa magaalada helsinki ee caasimada wadanka finland ku sugan agaasimaha telefishinka qaranka soomaaliya liibaan cabdicali oo howlo u jooga agaasime kusoo dhawow studiaha s n t v ee finland aad iyo aad amaadsantaha sharmaarka waa dhowahay amaadsantahay socdaalkaaga aad ku timid magaaladan helsinki iyo guud ahaan wadanka finland ujeedkiisu muxuu ahaa ujeedka socdaalkayga wuxuu xiriir la leeyahay arrimo kolley warbaahinta uun ku saabsan sidaad ka warqabto finland ka dowlad ahaan waxay soomaaliya la leedahay xiriir fiican oo dhinacyo badan taabanaya ka warbaahin ahaana warbaahinteenna dowladda soomaaliya gaar ahaan telefishinka iyo raadiyaha waxaa kala dhexeeya xiriir aada u wanaagsan muddadii 5 sano ee lasoo dhaafay ama 6 sano lasoo dhaafay waxaa finland warbaahintooda hay-adahooda warbaahinta gaar ahaan hay-adda horumarinta caalamiga ah ee warbaahinta u qaabilsan oo magaceeda loosoo gaabiyo vicas iyo telefishinkooda iyo raadiyahooda oo hay-ad warbaahineed ah oo la yidhaahdo yle waxay xiriir fiican la lahaayeen telefishinka soomaaliya iyo raadiyaha oo ay tababarayaal xirfadyaqaana usoo diri jireen muqdisho halkaas oo ay tababaro ku bixin jireen sidaasi lamida waxay vicas xiriir la lahayd ururka saxafiyiinta qaranka soomaaliya ee nusaj oo waadiga ka warhaya inay tababaro badan ka fuliyeen xamar iyo gobollo kala duwan oo dalka ah sida somaliland puntland muqdisho jubbaland iyo meelo kale marka xiriirkaas sii kobcintiisa wax la xiriira ayaa aniga u imid gaar ahaan mid ka quseeya telefishinka iyo telefishinkooda marka yle iyo vicas labadooda ayaan marti u ahay maalmihii lasoo dhaafay waxaan u ahaa socdaalku marka mid oo machine learning ama socdaal oo moor waxbarasho iyo khibrad kororsi la xiriira oo aan ahayn mid aniga bis iga bilowday gaasimiyaashii xafiiska iga horeeyana
qaar kamid ay hore u yimideen halkan oo ay maalmo ku qaateen YLE ama ULE waxa adinka dhahdeen hay'adda weyn ee warbaahinta waddankan. Waxaan tagay Helsinki xaruntooda weyn oo aan 3 maalmood joogay, iyo xarunta kale oo ayadana labaad ugu weyn ay dalka ku leeyihiin ee magaalada Tambere oo aan ayadana 3 maalin oo kale soo joogay. Waxaan sidoo kale la kulmay golaha sare ee mass media oo ayaga ay leeyihiin, oo aan madaxdooda ayagana wax afkaar isdhaafsanay oo ay iga warrameen taariikhdooda iyo asaasinkooda iyo waxyaabaha la xiriira. Dabcan Soomaalida iyo saaxiibada kala duwan ee halkan jooga iyo jaaliyadda Soomaalida meesha joogtana dad badan aan iska aragnay. Marka ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa inaan iskaashigaas sii xoojino oo aan khibrad koror si wax la xiriir u ahaa. Inta aad joogtay magaaladan Helsinki ama guud ahaan waddanka Finland, dadka Soomaalida ee waddankan ku nool iyo dadka Finnishkaba maxaad ka baratay? Dadka Soomaalida haddaan ku hormaro, waxaan ka bartay inay yihiin dad isku xiran tiro ahaan marka la barbar dhigo wadamada qaarkood oo gobolkan ama Yurub ku yaala sida UK ama Sweden ama wadamo kale. Waxaa laga yaabaa tiro ahaan inay ka yar yihiin, laakiin cadad ahaanna ma yara. Runtii ku dhawaad 20,000 qof ah ku nool, dad isku xiran oo maaragtay shuruucda waddanka iyo sistemka inay aada u dhexgalaan oo bulshada ay la nool yihiin aada u dhexgalaan oo ay wax la qabsadaan ay ka muuqataan. Aan runtii ka fahmay maalin ka hor maalin kadib markii doorashada lagu dhawaaqay nimid aniga isniin aan imid 15-kii axadii ka horreysay ayaana lagu dhawaaqay doorashadii guud ee waddanka ka dhacday, oo ilaa iyo 6 qof oo Soomaaliya ah ay baarlamaanka u tartantay. Dad buundooyin fiican keenaya jiray oo codad badan helay, laakiin aysan u suurtagelin inay ka mid noqdaan baarlamaanka soo galaan. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii mustaqbalka ay dadaal badan sameeyaan oo abaabul badan la galo, inkastoo xisbiyo kala duwan lagu jiro aan lagu qasbanin in hal xisbi ama hal murashax lagu shamuumo oo lagu goobto si loo soo saaro, laakiin haddana oo taasna ay tahay wax fiican in dadka ideologies iyo ay isku doortaan iyo kala duwanaansho iyo xisbiyo ay kala galaan. Oo dee qof Swedish ah uu kuu codayn karo adiga, oo aan iraahda Finnish uu kuu codayn karo, ama maaragtay dadyo kale oo jinsiyado kala leh oo wadamo kale kasoo jeeda ay siyaasadaada iyo xisbigaaga kugu dooran karaan darteed. Haddana waxaan aaminsanahay haddii dadaal badan sameeyaan inay sida Sweden oo kaleetood baarlamaanka geli karaan xubin ama ka badan ay ku yeelan karaan, ama sida America ama Canada ama meelo kale. Marka dad isku duuban, dadka reer Sweden ayagana waxaan ka fahmay inay yihiin dad reer Finland, dadka reer Finland ee dalkan loogu yimid asalka ee waddanka nativeska ee u dhashay, ayagana inay yihiin dad midyaafiin ah, dadka soo dhaweeya oo afgaaban oo maaragtay very loyal ah oo maaragtay aan maaragtay aysan ku badnayn isla weynida iyo aysan ku badnayn mar walba ummadaha dhan ay ka jirtaa inay jiraan dad cunsuriyiin la yiraahdo. Laakiin inta aan ka arkay aan kala macaamilay, wax xiisaha leh oo aan arkay waxay ahayd sharmarku inay dadka waddanka ku dhaqan dhammaantood inay English ku hadlaan. Inta aan ku arkay oo aadan u baahanaynin in qof kale uu kaaga turjumo, xataa waytarada iyo dadka maqaayadaha ka shaqeeya iyo kuwa baawurta dhaqa iyo maaragtay dad oo English ku hadla inay yihiin luqad kale oo alternative leh oo caalami ah, si ka duwan wadamada qaar oo aa arkaysid qofku marka luqadiisa laga yimaado inaa u baahan tahay luqada waddanka looga hadlo marka laga yimaado, inaa u baahan tahay in qof kale idinkala afceliyo haddii aadan luqadaas garanaynin. Marka waxyaaba badan aan ku arkay taariikh fogay leeyihiin waddankan. Waxaan tegay meelo oo taariikh u leh ayaga oo ay kamid tahay Samoanlenna oo ah meel qalcad Swedishku ay dhiseen 100 sano ka hor Ruushku oo muddadaas maaragtay muddahayay intii uusan waddankan waddan isku bedelin 1917-kii, halkaasoo maaragtay hadda loo furay destination dalxiis ah oo dadku ay tagaan meelo kala duwan oo kale. Aan tegay Tambere oo kale, waxaan kusoo arkay Soomaalida ugu horreysay madxafkooda waxaa yaala Soomaalida ugu horreysay qaar ka mid ah sawiradooda oo halkan qaxootinimo u yimid 1990-kii iyo muddo yaroo kasii horreysay. Marka guud ahaan waa waddan aada u wanaagsan, waddan doog ah, waddan 60,000 oo lakes leh ama harooyin 60,000 ka badan leh oo gebiyeysba biyo ay fadhiyaan iyo kaymo oo maaragtay aada u fara badan. Marka waddan runta aada u fiican iyo dad aada u fiican inay yihiin aan ka aaminsanahay. Waya, agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa tahay waddankan Finland waa timid. Warbaahinta waddankan Finland, waliba TV-ga waddankan iyo TV-ga waddankeena, marka aad isbarbardhig ku sameysa, maxaa farqiga u dhexeeya? Nin saaxiibkiiya i weydiiyey su-aashaas, marka waxaan ku yiri si aan usoo gaarno YLE ama hay-adda warbaahinta ULE ee waddankan ka jirta,
waxaan u baahanahay 40 sano oo socda oo lug ah, macnaha oo baabuur la isticmaalaynin, ama inuu shidaal noo baqo oo maaragtay aan dhaqaale badan helno. Waa just kaftan iska ahayd, hase yeeshee xaqiiqo kama foga, sababtoo ah waxaan ka hadlaynaa telefishin iyo raadiyo iyo hay-ad warbaahineed oo miisaaniyadeeda sanadka ay tahay 500 million, oo macnaheedu yahay xataa waxay ka badan tahay miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee sanadkii, ay ka badan tahay lacagta lagu rankareeyay uule. Marka halkaasaadba ka fahmi kartaa farqigu inta uu la-eg yahay. Laakiin wax badan oo aan ka midaysanahana waa jiraan. Dee media marka laga hadlayo qawaacid iyo xeerar iyo habab ay u shaqeysay leedahay, habkaasoo dhan waa ka midaysanahay. Farqigu waa un dhaqaalaha iyo budgetka iyo environmentiga ay ku shaqeeyaan, iyo personaalka iyo dadka ka shaqeeya, khibradda iyo qalabka iyo weatherka iyo wadciyadda ay ku shaqeeyaan, iyo siyaasadaha xataa oo aan ku kala duwanahay ayaga mor hadda waxay u rogmeen oo ay muddo dheer yihiin public broadcasting service waxa la yiraahdo, oo editorially maaragta ay dadka meesha jooga go-aan ka gaaraan waxa ay tahay inay tabiyaan iyo waxay tahay inaysan tabiyan. Marka waxyaa badan oo maaragtay xasiloonida iyo maaragtay qadiimnimada iyo ay keenayaan ay nooga duwan yihiin, iyo dhaqaalaha oo dabcan hadda Finland iyo Soomaaliya maanta la isbarbardhigi karin, inkastoo resources badan oo aana weli ka faa'iidaysan aan leenahay anaga naftirkeenna. Marka farqi badanaa noo dhexeeya, wax badanna waa ka midaysanahayo dee mabaadi'da iyo qiyamka iyo hababka iyo ethicska iyo waxa ay miidi sida ay u shaqeyso waxa la xiriiro dhan waa ka midaysanahay. Wax badanna waa isdhaafsanayo maaragtay hadda wax aan ku shoo garoobo waan idhaahdo waxaan adinka ma haysid ma isticmaashiin marka xirfadda xaggeeda laga hadlayo ma jirin. Laakiin de farqigu waa midkaas aan kuu sheegay oo imkaaniyaadka iyo shaqada iyo qaabkay socota iyo jawiga iyo waxyaaba badan ku kala duwanaha dhinacaas marka laga fiiriyo. Waayahay agaasime TV-ga qaranka Soomaaliya ayaad agaasime ka tahay, TV-ga keliya ma waxaa leh muxaafidka mise muxaafid iyo mucaarad buu u dhexeeya? TV-ga waxaa iskale qaranka Soomaaliya sida magaciisaba ka muuqata, TV-ga iyo raadiyaha iyo wakaaladda iyo wargeyska iyo platformska raacsan iyo wasaaradda oo ay sii hoos tagaan iyo dowladda Soomaaliya waa wax national ah, national interest loogu adeego. Marka waa la wada leeyahay, maaragtay waxay dhahaan muxaafidka mucaaridka maanta waa muxaafidka Barito joke ahaa jira oo magaalada ka jira, ama sida kale vice versana way noqon kartaa. Marka mucaarid iyo muxaafid hadda gooniyaho oo maaragtay sidaas annaga definitionka saas uma dhigno, laakiin national interest iyo wixii dan guud ay ku jirto ayaan ka shaqeynaa. Waana la yiraahdaa maaragtay dowladda ama dadka markaas un power ka hayaad ayaad platformka ugu badan siisiin. Arrintaas ma beeninayo inaan platformka ugu badan siino, laakiin taas macnaheedu maaha in dadyooga kale ama dhaliilaha qaba ama dowladda afkaaro mucayana ku diidan inaysan telefishinka ama raadiyaha ama hay-adaha dowladda aysan kulahayn maaragtay inaysan kulahayn meel ay ka hadlaan ama aysan mararka qaarkood la macaamilin macnaheedu maaha. Oo way dhacdaa in ay kasoo muuqdaan iyagoo qadiyada kala duwan ka hadla, iyagoo mararka qaarkood dhaliilo jeedinaya, laakiin sax waaye common ma aha, waxa ugu badan ma aha si lamida sida hay-ada kala warbaahineed waddanka ka jira. Taasna dee wadciyadda waddankeena uu ku sugan yahay iyo xaaladda waddankeena uu ku sugan yahay oo xeerin badan iyo dhiraandhirin badan u baahan darteeday u dhacaysaa. Waana un kulli la gaari doonaa marxalad siyaasad ahaan inta loo jaangooyo habka loo shaqeynayo, aan lamid noqon hay-ada kale oo warbaahineedo dunida meelo kale ka jira. Laakiin hal maalin iyo hal habeen uma malaynaya in arrintaas ku dhici karto. Waayahay dad badan baa waxa ay aaminsan yihiin maadaama dowladda lagu soo xulay hanaanka 4.5 wariyaasha ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta iyagana in sidaa oo kale 4.5 lagu soo xulay, arrintaasi ma jirtaa? Ma jirto, waxba kama jiraan arrintaas. Waxyaabaha xirfadda la xiriira sidoodaba xirfadda iyo farsamada iyo waxyaabaha la xiriira badanaa haddii habkaas lagu qeybiyo ama qaabkaas loo sameeyo biyadays badan iyo dhibaato badana ka imaato. Marka wariyaasha Soomaaliyeed ee warbaahinta qaranka ka shaqeeya habkaas kuma yimaadiin lagumana soo xulo,
laakiin de waa loo kala badan karaa oo hadda balansigaas aniga hadda ma dhihi karii waa isku dheeli tiran yihiin ma dhihi karii, laakiin in habkaas loo qaybiyo ama sidaas hadda aqaabkaas xataa loo fikiraa aniga khaladila ah, maadaama waxa iyo wax xirfad la xiriira dadku inay ku yimaadeen xirfadooda iyo aqoontooda iyo kartidooda iyo waxa ay awoodi karaan iyo waxay soo kordhi karaan, hoosna arrintaas maba loogu sii degto hadda sheeko oo aada loo hadalhayo oo dadku ay ka hadlaano ma aha. Laakiin waxaan aaminsanahay waxyaabaha techniqueska iyo u baahan dadka technocratka inay ka shaqeeyaan in hoos loogu soo degto lasoo gaarsiiyo aniga ma qabo in 4.5 lagu xulo not only wasaaradda warfaafinta ama hay-adaha warfaafinta ee dowladdu ay leedahay ee xataa hay-adaha kala duwan ee waddanka ka jira, waxaa ila fiican in xirfadda ay focuska saaraan oo aysan saarin arrimahan kaloo siyaasadda iyo kuraasta waaweyn iyo howlahaas maaragtay waa xaalad kaloo la fahmi karo exceptional, inkastoo ayada xataa hadda loo xusul duuba in laga guuro oo haddii dee nidaamka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo isxisaabta iyo ay dalka ka hirgalaan aan aaminsanahay in laga bixi doono. Waayahay xilliga doorashooyinka ay dalka ka jiraan inta badan xisbiga dalka haysta taladiisa maahane musharaxiinta kale waa laga hor istaagaa TV-ga, arrintaas weli ma jirtaa mise way dhammaatay? Informationkaasa u baahan in la verify gareeyo oo ah in laga hor istaago ah. Horta xisbiga talada haya wax la yiraahdo horta Soomaaliya kama jiro. Haddii aan qeybtaas kaa saxo waddankeena hadda xisbi oo la yiraahdo xisbi hebel, laanu nidaamka xisbiyadaba hadda relatively wuu cusub yahay, hadda sharciga xisbiyada la sameeyey, laakiin waa la dhihi karaa tiim ama dad isku fikir ah oo awoodda yimid oo dee hab dimuqraadiya ku yimid oo isdoorasho ah oo yimid oo kuwo kale oo ayagana joogay ka bedelay, habkaas waa u fikiri karnaa. Marka dadka ama xukuumadda markaas joogta ayaa platformka ugu badan la siiyaa, doodaas dood jirta waaye. Anina kolley shakhsiyan waa ku qanacsanahay oo marxaladda hadda aan ku shaqeynayno iyo sida warbaahinteena ay weligeed buu shaqeyn jirtay dowladeed tan iyo intaan xor noqonnay oo dal noqonnay lixdankii iyo wixii kasii dambeeyeyba, waxay ahayd dowladda iyo siyaasadeeda iyo habka ay waddanka ku hogaamineyso maadaama ay tahay cidda legitimacy iyo sharciyadda haysata in iyada lala shaqeeyo la xoojiyo. Haddana waa uga sii baahi badannahay intii hore oo dee waddan waxaan joognaa laysu yabyabaayo laysu soo celinayo. Ma diidaayo in oo dowladda iyo hay-adaha hadda awoodda fadhiya ama hadba jooga in ay qeybta ugu badan ama isteega ugu badan inay ka helaan keyga oo warbaahinta dowladda, laakiin haddana macnaheedu maaha inaan dadka kale wax la siinin. Waa laga hadlaa adiga ka warhaya hadda doorashada ugu dambeysay ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo lagu doortay intaysan dhicin waxaa jiray campaigns dad badan oo magacyo xisbiyo watay ama si kale u abaabulnay oo murashixiin oo kala duwanaa jiray, ilaa 20 murashax ayaa golaha shacabka la ysku keenay. Wariyaal xataa waxaan keenay ka baxsan SNTV si ay doodu feer u ahaato, murashax kasta waa yimid ajendihiisu soo bandhigtay, doorashadana lama qaban ilaa taas ay ka dhacday. Waa waxaan ay dhahaan debate-ka, presidential debate ay dhahaan, yacni waxaa isu imaanaya murashixiinta nin walba ajendihiisa iyo bareerihiisu caddaysanaya, waxay haystaan time isku mida, xilli isku mida, waxaa la weydiinaa su-aalo isku mid ah, waxaana la siinaa waqti isku mid ah oo qof walba uu ku bogan karo ajendihiisa iyo waxa uu rabo inuu dalka ku hogaamiyo haddii uu soo guuleysto. Madaxweynaha hadda fadhiyahu markaas wuxuu ahay murashixiintii xafiisyada aan joogin markaas, isagoo horena usoo noqday ra-iisul wasaare dal oo macnaheedu yahay marna muxaafid uu soo ahay. Marka anii mabda'a muxaafid iyo mucaaridka hadda aada umaba xoojiyo, laakiin waxaan ka hadlaa dadka aan markaas awoodda fadhin iyo kuwa raba inay awoodda yimaadiin. Marka sidaasi lamida murashixiin kale iyo xisbiyo kale oo ayagana tartamay oo madaxweynihii markaas fadhiyey uu kamid ahay, madaxweynihii kasii horeeyay uu kamid ahay, waa hadleen qof walba aragtidiisa waa dhiibtay. Hadda oo ay xisbiyo waddanka ka jiraan, xisbiyada siyaasadda inta aan guddiga doorashooyinku shahaadooyin ka siinin, waxaa lasoo diraa announcement ama ogeysiin xisbiga lagu sheegayo calaamadiisa, astaantiisa iyo calankiisa iyo magaciisa 7 maalmood ugu yaraan waa inuu telefishin ka saarnaado oo la hubiyo in calaamadaas aan cid kale diiwaan gashan xisbigaas uu leeyahay. Xisbi kasta oo hadda la diiwaan geliyey, in ka badan 40 xisbiyaa la diiwaan geliyey, dhammaantood xayeysiinadooda annaga waxaan ku sameyneynay si free ah ugu sameyneynay, ayagoo dhanna waa ogyihiin. Marka
waa la dhihi karaa dad dowladdi maadaama dowladda ay tahay cidda mas-uuliyadda ku dhacaysa oo shaqaynaysa inaan platformka ugu badan iyo coverageka ugu badan siino waa sax laakiin macnaheedu maa inaan kuwa kalena dismiss karayna haddii ay wax guud oo general sense ama dareen guud oo mujtamaca iyo national interesti ah ay xisbiyadu ay ku lug yeeshaan coverageka waa siinaa way agasme TV-ga dowladda waxyaabaha waxqabadkeeda oo wanaagaa inta badan waa lagu sheegaa waana TV qaran dowladda waxyaabaha qaladaadka ka dhaca ma lagu saxaa TV-ga mise kaliya wanaagooda lagu sheegaa waa lagu saxaa waa la sheegaa waxyaabaha khaldan waxyaabaha oo maaragtay musuq maasuqa kamida waxyaabaha aan aad uga hadalno good governance-ga kamida waxyaabaha aan aad uga hadalno heer oo maaragtay is-xisaabin iyo annaga macnaha uma xil saarin annaga inaan dadka soo golo joojino oo aan dhahno waxaasaa qaladeyn waxaasaa samaysay annaga maxkamad ma nihin laakiin meelaha daldalooloyinku ay ka jiraan iyo waxyaabaha madaahirta iyo waxyaabaha khaldan ee waddanka guud ahaan ka jira focus kuwa saarnaa waa ka hadalnaa laakiin waxaan uga hadalnaa si aan dhiilo iyo keenaynin maaragtay kala irdhow kale iyo buuq kale aan dhalinaynin oo maaragtay aan ilaalinayno sensitivitieska iyo xaaladaha waddankeena uu ku sugan yahay waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego oo aan su-aasha hore inaan raaciyay ay ahayd jawaabteeda waxaa jira qeyb aana annaga dhexdhexaadka ahayn marnaba waa nimanka argagixisada la yidhaahdo al-shabaab daacish iyo wixii la halmaala iyo cid kasta oo khaanadaas ku shubaysa afkaarteeda iyo habdhaqamadeeda nimankaas iyaga ah annaga platformna ma siino media soomaaliyeedna dabcan hadda waxay bilaabeen inaysan ayagana siinin because waxay ka dhigan yihiin dad aan fiicnayn oo mujtamaca soomaaliyeed dalka soomaaliyeed qaranimada soomaaliyeed tahdiid iyo khatar ku ah marka cidda keliya aanaan dhexdhexaadka ka ahayn ee aan si toosa uga soo horjeedno oo aan ideologigooda wax ka duwan iibino oo aan dadka u caddayno dagaalkan ayagana noo caddaystay oo nagula jira mediaha soomaaliyeed oo dhanna kula jira qoladaas waay way agaasima haddii aad dhankaas fiirino waxaa jiray in ciidamada dowladda ay baaritaano sameeyaan oo dad lagu soo qabto dadka lasoo qabta iyagoon maxkamad la geyn oon la xukumin ay marar qaar kasoo muuqan jireen warbaahinta gaar ahaan SNTV dadkaas waxaa ku jira kuwa aan shabaab ahayn arrinta weli ma jirtaa oo wejiyadooduna soo muuqdaan mise waa waxbaa laga bedelay waa runta mararka qaarkood way dhici khaladaadka noocaas waa dhici jireen laakiin wax walbaba waxbaa laga bartaa dadkan waa eedaysanayaal haddaa aragtay xataa hay-adeena nabad sugidda qaranka tweetska ay soo dirto marka ay dad soo qabtaan waxay isticmaalaan erega eedaysane marka waxyaaba badan waxaa jira sidii ay ahaayeen 3 sano ama 4 sano ama 5 sano ka hor aan hadda ahayn waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan dadka iyo howlgallada iyo waxaanba ka fikirna hadda inaan lasoo duubinba generally oo aan camera aysan wehlin siba loo avoid karay ama looga fogaado in dad innocentisa amaan dembiyo lahayn ay xaalado noocaas oo kaleetooda ay dhexda ka galaan haddii xataa ay dhacdana si taxadar lahaan u kafar karaynaa dadkaas inaan wejiyadooda lasoo saarin inaan dowladda iyo suuraddeeda iyo muuqaalkeeda aysan u fiicnayn dad soomaaliyeed oo la jajuubay oo meel la geeyo meel la isugu geeyay oo la kala shaandhaynaayo in muuqaalkaas uu waddankeena ku bato way gabagabadii aan marina agaasime TV-ga inta badan waxaa saaran warar iyo barnaamijyo siyaasadeed oo dhanka dowladda ah waddankana waxaa ku nool caruur aada u badan TV-ga caruurta waqti ma siyaasi maskaxdooda uu u dhiso islamarkaana ay uga faa'iidaystaan ugana fogaadaan dhibaatada dalka ka jirta caruurta mujtamaca guud ay horta qeyb ka yihiin barnaamij caruurta ku saabsanaan lahaan jirnay muddo ayuu hadda hakisan yahay sabab la xiriirta contentiga iyo wax uu soo gudbinaayo oo aan marxaladaha kamida ku qanacnay inaysan sidii la rabay u abaabulnayn hadda xataa uule iyo hay-ado kala duwan oo arrimahaas ku takhasusay waxaan kala hadalnay inay naga caawiyaan contentiga waxyaabaha la xiriira iyo hababka khibrado ay nagu kordhiyaan haddii ala yidhaahdana mar dhow waxaan bilaabaynaa barnaamijyo caruurta u gaar ah oo dedicated u ah oo iyaga u gaar ah oo si ay ka shaqaynayaan dad murabiin ah oo fieldiga waxbarashada iyo aqoonta iyo psychologiga iyo habka caruurta loo tarbiyeeyo loo daadiyo oo mentalitygooda iyo qaabka wax looga bedelo loo qanciyo ama loo tarbiyeeyo dad ku takhasusay ayaan rabnaa inaan xulno oo si ka duwan habkii uun ahaay
ma noohaysaa aayad qur-aan ma akhri kartaa iyo meesha ka salaamaysaa wax ka badan oo ka qota dheer barnaamija inaan sameynaan rabna. Hay-addan oo kale markaa fiirisid uule oo aan tagay almost 42 ka hor barnaamijkii lasii daynayaa weli socda, waa industry, waa hay-addan oo gooni u go-an oo maaragtay documentiyada iyo filimada iyo productionka iyo waxa ay soo saaraan hay-adaha kala duwan ee caalamka, Canada iyo Mareykanka iyo Germany, iyo waxay ka keensadaan industrieska ka shaqeeya arrimaha oo caruurta iyo barnaamijyada mutakhasiska ah ee caruurta loogu talagalay ageskooda kala duwan, kasoo bilow xilli 3 uu soo gaaro ilaa iyo intuu ka qaan gaarayo. Marka waa qiyaasi kartaa farqiga noo dhexeeya marka arrintaas laga hadlayo. Marka laakiin waxaan rabnaa adeela iraad wax taagteenna iyo waxaan awoodi karno waafaqsan, walaakiin caruurta waan ugu talagelina inaan sameyno mar dhow. Waye, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya Gaasime, TV-ga wuxuu xarumo ku leeyahay dunida inta badan, waxaa jooga wariyeyaal ka howlgala dad badan oo wadamada ku nool, jaaliyada ha noqdaan ama ha noqdaan dad kale oo wadanka degan, waxay inta badan u baahan yihiin telefishinka. Telefishinka dadka ma waxaa jiro gunno ama fee loogu talagalay in laga qaado si hawada TV-ga isaga arkaan oo ay dadka iska daawadaan, mise waa TV dadka Soomaaliyeed dunida meesha ay joogaan ba u ah wax firiya? Actually dadka Soomaaliyeed telefishinka ayaga iska leh, annaga meesha waa un fadhinaa berri dad kale imaanaya kuwa nooga horreeyey, qaranka iska leh taxi bayriska dadka Soomaaliyeed waaye dadka canshuurta bixiya, canshuurtooda ku shaqeeya, sateliteka ayaga ka bixiya, kirada ayaga ka bixiya, motorada iyo korontada u shidan dadka Soomaaliyeed laga qaadaa. Marka waa public property hanti qaran waaye, qof iska ma laha, fees lama jaaj kareeyo, free of charge waaye. Wax kasta oo newsworthy ah oo astaahila in la kafar gareeyo waxaan ballan qaadaynaa inaan intii tabarteenna ay tahay inaan kafar gareyno. Wariyaasha wadamada kala duwan ee Yurub iyo Amerika iyo Afrika iyo Asia noo jooga kala duwan dhammaantood waxaan dhihi karaa waa dad mutadawiciin ah oo si voluntarily ah u shaqeeya, oo qalabkooda iyo habka ay u shaqeeyaan iyo waxaas oo dhan iyagu isu abaabulay, oo dal jacayl iyo ay ka tahay inay suuradda meesha ay joogaan Soomaalida ku nool inay soo saaraan oo ay dadka iyo dalkooda isku xiraan. Marka absolutely 100% waa wax aan maaragtay shardi ku xirnayn inay dadka Soomaaliyeed waxa loo sheegi karo ee qiimaha leh iyo activities-ka ayaga khuseynaya, in gaar ahaan dadka dibadda jooga oo aan hubo inay dal tabiye badan hayso oo dalkooda inay la socdaan ay jecel yihiin. Marka wax shuruudaha ku xiran haba yaraatee ma jiraan. Wayahay 17 maalin in ku dhow ama ka badan baa VLAN joogta, erayo finish aad qabatay ma jiraan oo aad nala wadaagi karto? Kitos ay ka mid ah. Maxaa la yaabtay intaad joogtay VLAN? Wallaahi wax aan la yaabay oo gooni ah oo Finland aan ku arkay ma jiraan haba yaraatee. Wadamo kale oo de very sophisticated aan hore u tagay waxaa laga yaabaa waxyaaba aan la yaabi lahay inay jiraan meelo kale haddii aanan tegi lahayn, laakiin so far waxaan hadda lasoo boodi karo waxaas aan la yaabay Finland kula yaabay ah ma jirin. Keliya waxaan rabaa inaan xusuusiyo in wadanka Finland uu kamid ahay inuu dagaal sokeeye ka dhacay hadda kahor 1918, nin professor ahoo jooga jaamacadda Tambere ayaa berdoodii sheekeynaya, wuxuu yiri 4 bilood ayaan isdagaalno dhahay dalkan dagaal aada u xun uu ka dhacay, dagaal sokeeye. 4 bilood waxaa lagu dilay dad ka badan 100,000 qof, kadibna xalaa la gaaray, markaasaana ugu dambeysay dagaal dalka ka dhaca. Marka 4 bilood markuu asiga iiga sheekeynayo waxaa igu soo dhacda annagana in 4 bilood oo kale hadda kahor dagaal 4 bilood dagaal layiraahdo inuu nasoo maray. Marka similarities inay jiraan, waxaan kaloo tegay buunda la yiraahdo the longest bridge oo weli ay ku yaaliyeen haarihii dagaalka weli ay ku yaaliyeen oo Helsinki ee dhexdeeda ku taalla, oo loogu talagalay dadka in la tusiyo in taariikh wadanka uu soo maray ay tahay iyo colaad iyo xilli aan fiicnayn. Marka maybe taasaa surprise noqon karta inaan meelaha qaar ka simanaha, laakiin 100 sano ka horay ahayd kuma soo noqnoqonayo. Aad umaadsantahay Gaasime.